Marka hore waan ku salaamay. Haddii aad channel-ka cusub tahay, subscribe saar, notification-ka on ka dhigo si fuu kuu soo gaaro video-ga. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Akhyaarta sharafta muwaadin salaame. Maanta application aad u muhiim ah yani wada application-kan waxaa la demo duplicate. Waxaan soo dhigayaa description-kan soo dhigayaa marka application-kan muxuu tarayaa muxuu ka caawinayaa. Application-kan wuxuu ka caawinayaa sawir badan oo hal sawir marmar waxaa jira aad 3 jeer mise 4 jeer soo downgradeyso marka marmar qaar fotoyaasha marka way gudaha telefoonka marmar qaar way ka badin karaan marka application-kan ayaa uga ka caawinaya oo fotoyaal badan oo isku mid ah ayaa uu ka tirtiraya marka aan galno remo duplicate aan galno marka saa u gasho marka saa u gasho scan aa ku sameysa marka hore start scan aa sameysa scan waa ku sameyso scan time depend on number of files marka maxay ku xiran tahay files ka mesha kugu jiraan marka files saxooyo wax badan aad igu yar jira meshan marka waan isku soo laabanayna marku dhameeyo marka hadduu dhameeyey okay aa ku dhufanaysaa wuu kuu sheegaa intuu soo qabto kuu sheegaa marka sidan ku aragto marka fotoyaasha uu kuu soo bixiyo meeshaan ku dhufanaysaa waxaan kusoo baxa home with scan sort by clear exception select all iyo deselect all marka maxaa ku dhufanaysaa select all haddaa ku dirabto marka meeshaan hoosaa ku dhufanaysaa delete haddii kale deselect aa dhahaysaa halaal daarto inaa u delete gareyso meeshaan ku dhufanaysaa delete ayaa ku dhufanaysaa cashirkee maanta intaa ayuu ku egyahay weli channel-ka hadaa subscribe like plus comment wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.